iyadoo ay taagan tahay dhibaatada anyax uu ku hayo dhulbeereed baaxaddiisu ballaaran tahay oo ku yaala dhuleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. waxaan ula kacaalintacaalnay xoog ayaanu isticmaalnay annagoo marna baryayna ilaahay aadamayno. Waa injineer Siciid Ducaale oo ka sheekeynaya sida ay ula tacaalayaan anyaxa maadaama halkaasi weli aysan gaarin howlaha lagu buufinayo anyaxa. waxaan ula kacaalintacaalnay xoog ayaanu isticmaalnay annagoo marna baryayna ilaahay aadamayno oo qayrinayno allahu akbar leh marna ilaahu naga saaridaga awooddaada iskaleho xayawaankan keenay anoo awooddaydu intaasi tahay leh. kadibna markii hore awalan maalmo hor soo weeraray waxaan iskaga kicinay isagoo yar intaan ka yar sixnigan hadda weerkaana qarqaracayno markii uu fuulay dhirta waaweynka ah oo sida geedkan linta ah oo kale oo hadda kan soli wuuna haystaa oo waa bahal cadow ah oo laanta marka uu laantan fuulo aminka iyo aminka iyo aminka ayuu wuxuu ka dhigayaa wax qalalan qalalan oo sida dhirta halkaas oo geedka murukiga ah oo kale ah oo marka waxaan waa wax awood leh waana wax badatay oo iska haadaya oo adiga iyo geedka iyo kuba qarinayo jiq kaa dhigaya moogta. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha beeraha ayaa sheegay in duulaanka anyaxan uu yahay kii ugu xumaa ee abi lagu arko waddamada Afrika. Maxamed Muuse, iskuduwaha wasaaradda deegaanka, ayaa sheegay in buufinta anyaxa meelo ka mid ah Puntland ay ka dhigneen in la ciribtiray. Ranaynaa filnaanshaha ummadda iyo baahida loo qabo waxqabad iyo awoodda wasaaraddu ma ahan mid isu dheelitiran. Run ahaantii shaqaalaha wasaaraddu aad bay u dadaalayaan, laakiin waxaa ka xoog badan waxyeellada uu ku hayo anyaxu ee deegaanada, iyadoo ay jiraan dhibaatooyinka deegaan ee gobollada kale ee Soomaaliya ay qabaan baa waxaa ku sii darantay. Waxaan oran karaa haddeer maanta anyaxa jooga anyax duulaana noo yimi lama oran karo. Kani waa mid aafo ah. waxaana leeyahay hadday shacab yihiin iyo haddii maamul uu yahay intuba inay awooddooda meesha uu joogo colku waxaa habboon in meeshiisa loogu tago ee aan la sugin ee la isugu tago meelaha uu joogo. dhibaatada anyaxa u geystay ayaa laga dareemay meelo fara badan oo ka mid ah qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyo Hay TV City, magaalada Muqdisho.